shirkan ay soo qaban qaabisay hay'adda naafada qaranka oo kaashanaysa hay'adaha IOM iyo UNDP oo daarnaa wada tashiga iyo ayaha dadka naafada ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa ka soo qayb galay ururada naafada dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaana lagu falanqeeyay doorka ka qaybgalka arrimaha bulshada iyo qaybaha kale ee dadka naafada ah, caqabadaha haysta iyo xeerarka naafada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada naafada dowlad goboleed iyo gudoomiye ku xigeenka hay'adda naafada qaranka Xaawo Jaamac Cabdi. هيئة النافذة قرنك الصوماليات ما يقال أن تكون سلامية هي لها نوفض ديئي ينتقو سلامية ما يقال أن تكون سلامية دادكي قوكوي قبلادة يعني تكون سلامية عن أوك هذا لو مقاعة كي كي إيو كم نافذة كونفور قربات ما تبعك تخلصي isugu yimaadeen maamul goboleedyada shanta maamul goboleed ee dadka baahiyaha gaarka ah iyo naafada qaranka aad iyo aad ayaa la isugu afkartay arrimaha guud ahaanteena waxaan u wadaa maaragtay ordayna wax weeye waa hal ujeedo oo keliya. Ujeedadaas oo ah qof kasta oo naafa inuu helo nolosha uu xaq u leeyahay. Intaasoo dhammaanteen baan raadinaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaad ii mahadeliyo sharaf bay ii tahay inaan hortiina soo istaago. kulankan wuxuu ahaa kulankeenii koowaad, laakiin ma noqon doono insha allah kii ugu dambeeyey eenu is arkayno. Kulamo kaloo badan baynu isugu imanaynaa fikradihiina iyo taladiina iyo gudoomiyaha hay'adda naafada qaranka Maxamed Cabdul Jaamac Dhegaweyne oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay in shirarka wada tashiga ah la gaarsiin doono gobolada dalka. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, ururadii ka yimid gobolada, ururada naafada ee gobolka Banaadir, iyo sharaftoo dhan iyo hay'adda naafada qaranka xubnaha ka soo oday mishnariska dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo hay-adihii shirkan taageeray sida hay-adda WFP oo ah hay-adda UNDP oo bixisay qarashka, iyo IOM oo iyaduna naga caawisay tigidhada oo fududaysay dadkii imaanaya gobolada ka yimid. Labada hay-adood baa runtii waan u mahadcelinaynaa. Waxaa kale oon idiin sheegayaa maanta waxaan wada hadalay sagaal sano oo ka tirsan UNDP. Waxaa isla garanay in si joogta shirkan maanta bilowdo kale u socdaan markii hadda kadibna ay gobolada uga dhacaan oo marba gobol lagu qabto. Shanta maamul goboleedba intaa sanad hor dhammaanigoodba waa la tegayaa. Waxaan rabaa in naafada maskaxdooda la shiilo, wax laga soo saaro, laga dhiga dad aan dib loo hoos loo firiyeen, dad kor loo firiyeen noqdaan. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Muqdisho.